إرلاليياشا قود دولد قوبليديدا مسؤوليينta kala duwan ee shirka marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan aqoonyahanada iyo bulshada inteeda kale ee shirka kasoo qayb galay meediyaha iyo cid kasta oo halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta kadib waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo allah subxaanahu watacaala oo noo suurageliyey inuu shirkaana noo qabsoomo dhammaanteenna aan isugu nimaado xafladan qiimaha badan oo aan maanta goobjooga u nahay. Mahadcelintaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii farsamada iyo qabanqaabada shirkan oo aan ognahay in ka badan 3 bilood inay aada uga howlanaayeen in uu shirkan maanta halkan ka qabsoomo. Waxaan leeyahay hawshii quruxda badneyd oo aad soo qabateen markhaati aan kanahay inay guulaysatay waa idinku ammaanaynaa, waa idinkaga mahadcelinaynaa dadaalkiinnii. Mahadcelintaa kadib waxaan rabaa inaan si guud ugu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta kala duwan ee goobjoogka u ah munaasabaddan qiimaha badan. Annagoo aan kala reebaynin qof walba iyo mansabka ay halkan ku timiday iyo bulshada kaalinta ay ku leedahay, waxay isugu jiraan Soomaali iyo dad kaloo aan Soomaali ahayn dhammaantiin, waxaan idin leenahay ku soo dhawaada xafladdan qiimaha badan shir sanadeedka garsoorka oo sanadkii 4-aad oo xiriira lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirkan waa shir aada muhiim u ah oo aada u qiimo badan, waxaa iska le garsoorka dalka oo dhan uu ka dhexeeyaa. Waxaa looga hadlaa waxqabadkii garsoorka ee sanadkii tegey, caqabadihii jiray, guulihii la gaaray, iyo sanadkan cusub waxyaabaha uu rabo garsoorku inuu ku tallaabsado. Labada maalmood oo shirku socdo waxaan rajaynayaa dhammaan inaan si qurux badan uga qayb qaadano. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen halkan joogno, diyaar u nahay inaan shirka iyo natiijadiisa aan ka wada qayb qaadano. Doodaha iyo waxyaabaha kala duwan halkan lagu soo bandhiga aan ka faa'iidaysano. Sharaf weyn oo noo tahay inuu maanta shirku noo qabsoomo si guud, anigoo ku hadlaya magaca garsoorka gobolka Banaadir, dhammaantiin mas-uuliyiin, marti sharaf, aqoonyahan, baada saxaafadda, cid kasta oo halkan joogto, waxaan idin leenahay ku soo dhawaada shirka garsoorka magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir. Waxaan idin leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa muddada shirka uu socdo inaan dhammaanteen ka qayb qaadano natiijada shirka iyo activity-da socdo. Waxaa shirkan uga duwan yahay shirarkii hore. Dhammaan waxaa goobjooga ah dad kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka socda. Sanadkan sanadihii hore wuxuu uga duwan yahay in ay shirka kasoo qaybgalayaashiisu ay yihiin inta badan dad ka baxsan hay-adda garsoorka, oo aan rabno inay waxqabadka garsoorka ay nala qaadaan isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaad si wadajir uga qayb qaadataan, isla markaana aad nagu biirisaan talooyinkiina iyo aarada wanaagsan ee wax dhisaysa, isla markaana aad noo soo gudbisaan dhaliilaha aan leenahay si aan isaga saxno, naguna dhiirigelisaan waxii wanaagsanaay oo aan qabannay sanadkii tegey. Waxaan rajaynayaa dhammaan inaan si qurux badan uga faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay mar kale dhammaantiin, anigoo aan idin kala reebin, qof walba oo halkan fadhiya magaciisa iyo mansabkiisana ku soo dhaweynay, waxaan idin leenahay ku soo dhawaada shirkii. Waxaan isu dardaarmaynaa oo aan idinka rajaynayaa dhammaantiin in aan dhammaanteen noqono dad si wadajira uga qayb qaato shirka. Doodahana halkan lagu soo bandhigana su-aalu ay noqdaan su-aalo furan oo qof walba uu aragtidiisa ku soo gudbiyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa tiimka minutka iyo noodka qoraayo inay noo diiwaan geliyaan dhammaan aragtiyaha si aan uga helno faa'iidooyinka ay leeyihiin, isla markaana aan sanadkan bilowga ah waxyaabihii sanadkii hore naga qaldamay aan u saxno si uu garsoorku sanadkan sanadka xiga
وقاروا ماشي وهدجوا قوم يلقى قروح بدن مركل وحان ذي الله يا سود وادا دمانتين هذا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما سيحدث بيام